halkan waa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Kaar oo kamid ah degmooyinkii loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka taasoo lagu saleeyay nidaamka qof iyo cod. Habeenimadii xalay ahayd salaada maqrib waxaa soo gabagabobay codeynta ay shacabku codeynayeen ee ka codeynayeen seejooyin badan. Guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ah ee Puntland ayaa isla xalay maqribnimadii hakiyay codeynta. Xalay ilaa iyo xilligaas aan kula hadlayo waxa socota tirinta codadka ee seejooyinkii ay ka codeeyeen shacabka magaalada Qardho. Waxaa goor dhow la filayaa in lagu dhawaaqo natiijada codbixinta ee dadweynaha ku nool magaalada Qardho, iyadoo degmooyinka saddexda degmo ee loo asteeyay degmada Ufayn ay soo afmeereen codayntii ama tirintii codadka sida ay sheegeen guddigu. Haatana waxaan ku sugannahay magaalada Qardho wixii warar soo kordha daawadayaan waadin la wadaagaynaa, laakiin waxaan idinla wadaagaynaa seejooyinkii xalay aan Sab TV uu soo kormeeray sidii codadka loo tirinayay.